kulankii 7-toobnaad oo qayb ka ah kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada golaha shacabka maanta ku yeesheen xaruntooda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka maanta waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ugu horreyn u codeeyay laba heshiis oo kala ahaa heshiiska ilaalinta hidaha dhaqameedka aan la taaban karin iyo weliba heshiis quseeya ilaalinta hidaha dhaqanka iyo weliba hidaha dabiiciga ah. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod gacantaaga ugu codeeyay sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. intaa kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa sii waday dooda ku saabsan hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Arbacadii aynu soo dhaafnay ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka doodista sharcigan bilaabeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada dooda ka qaybgalay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Haddii kale ayay sheegeen ama ay ka digeen haday dhacdo doorasho dadban ay ka cabsi qabaan in baarlamaanka soo socda ay ka mid noqdaan dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, siduu sheegayo Maxamuud Cabdullaahi Sheekh Siraaji oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa ognahay dhammaantaanada ergooyinka 2016 wax doortay dhibaatooyinka soo gaaray in badankooda xitaa la dilay, nimankii Al-Shabaabka ahaa dhibaato badan u geysteen. Waxaa kaloo ognahay dhammaantaanada ka dheregsannahay in ergooyinkii qaar ka mid ahaa ay u waceen shabaabkii oo badankoodana markaa ama loo fidinayo cafis ama amar la soo siinayay qaabkii doorashada ay 2020 ay ku maamuli lahaayeen ama dadkii ay keeni lahaayeen. Marka doorashadii 2016 nidaamka haddii loo noqdo waxaa markaa halis loo yahay in la helo baarlamaan markaa u badan yahay shabaab ama la doorto markaa madaxweyne shabaab ama wax fikir shabaab markaa wato. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusubla ayaana sidoo kale isna sheegaya in muhiim ay tahay in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Wax badan ay ka soo bedeshay sharcigaas isaga ah, ilaa xataa aan ognahay saaxiibadeen qaar wasiirada joogo inay leeyihiin markii la gudbinayay hana la dhaafsiyaana la dhahay baarlamaanka kusoo celiya haddaa rabtiina inuu sax ahayn waa u jeednaayay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego sharcigana loo keenay ma ahayn sharciga lagala tashta axsaabta, mana ahayn sharciga lagala tashta maaragtay bulshada qeybeeda kala duwan. Haddana waana loo keenay guddigaana loo saaray, guddiga sharafta leh, juhdi badan ay bixiyeen, wax badan ay bixiyeen, isaga naftiisa perfect ma ahan sharciga hadda la keenay. Weli waxaa sii soconaysa dooda ku saabsan hindisa sharciyeedka doorashooyinka oo xildhibaanada golaha shacabka ay ka yeelanayaan xilligan dood adag. In ka badan 53 xildhibaan ayaa isku qoray ka doodista sharcigan. Mahad Mutawakkil, Shabeelle TV, Muqdisho.